السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنا وعن أو نكسن دغديال مركزتو جوتن. إن مانتا وحندوننا إن أن كهذا النص إن أب أما أبليكيشن سب ولابد يكون إلى بعد تانكي إن كسر بيري أبليكيشن هذا عادي إيه إلا استعماره تدا فيسبوكا إن واتسابكا يوم ترى وحي له المالا. إن كاسي أو متغناي إن أسبوعاً أما هذا معلمهم سماردو يسوين أي وهذا الخيسو دون ذناء وايد تنبيه بس توسعه لو استعمالي هذا به أبليكيشن كاس السجائح مسأب كان أي وحى غير هذا وحالها كلاب هاوس مركا إن كلاب هاوس يقاب أشقيه وحو حيالك كوا كان كده دوني هاي إن يندونينا إن ميشن أن يديكوا سوقت بيو هرتو كلاب هاوس إن أساس كيسا وحو ها بيش أفراد سنة كلا صور دافي إن حلق كورونها وباللوضي يوم تقنا يوكو صور بيري إن ساحدة شوشل ميديا إساقا وما تقنا اللوو تلقى لي إن دادكا كورونها وقريها كو حيري إن كوشاكستان هالكا إيادة إيه أي أنه قطو مخايد أي كو قحويان نكستان وفكر كيسا إي رأي كيسا وكو ديبتو كلاب هاوس كان وحو أشاقيا أما أودوي هاي ما كلاب دهو كريو يكو دوني هاي قرالة دا يكو دوني هاي مدل إيه جري لابد كون إساقال لابد كون إساقال كي لسيديد دي تبانكي إن تاو متغانا سو غاري قفكي استعمال جري باقارنا يجري ميك تاتي تري يو متغانا يودوي هاي محايا لي ميك تاتي تري غاس بولها قلال بولها مالكا قلال كاس أساقيا وسوغريسا وحاكسا قرال فربداهن ومكا قبائل مغاقه دقوة قرانتها قبيلوين كأد متغان لغو فرنقيا لكن كأساق إيه عود مالهين وقرال بسوءها لكن كم حكا قدويني هاي كان أساق عود كريواي موقال مالهن قرال مالهن سوير لما ديكي كرو تاسو كا قدويني هاي نقف سيب بريفت إيه والمهل اللي كرتد وإنا تقف كي بريفت أور هاليسو وإنا قل أسمايساتو كدب نمتغان بريفت أكاريكتو هالكا إيه أتقف كي كل شيء كيساتو een waxyaabaha kale ma taqanay een haddana wuxuu baaqad ugu dhow yahay dhanka markii laga eegana een waa telegramka yuu ma taqanay u dhow yahay een markii qaabka uu u shaqeynayo asagana way wuxuu leeyahay qolalkiisa inta badan waa public badan public waxa way marka een qofka ku soo casuumayo si toos ah markaa u soo gasho isla markii ma taqanay halkaas sheekadaadi ibaadkeed ka bilaab karta een laakiin waxyaabo kale duwan wuxuu ka duwan yahay oo asla een u dheeriya kuwa kale een abkan asaga ah application kan lagu ma talagalin dadka faqirka ah ama dadka een waxa dadka hoosta wax loo yaqaan lagu ma talagalin maxaa yeelay kaliya waxa mudaa een application kan in dadka taajirinta ama dadka een Apple ka isticmaala kaliya in lagu talagalay mudaa een telefoonada Android ma taqaan kuwa yar oo kuwa casriga ah ya ma taqaan markii laga soo galo dhanka Google ka ya ma taqaan suurtagal ah in qofka in uu helo inta badan qofka isticmaalayo een ruuha een clubhouse ka waa in uu heystaa telefoon Apple ah hadii uu heystin way ku adkaanaysaa waxyaabaha hadan uu kaga duwan yahay een waxyaabaha kuwa kale social media ha waxa kamid ah een kuma jiro ruuha een play store ka toos uu soo dhigir hadii aad wanta aad waxa soo dhigto ma helaysid kuwa kale oo faran badan oo noocyo kale ya ka buuxo kan marka waa in qof ku jiray waa in mataqana uu invite uu soo dhaamo ku casumo kadib markaas aad mataqana geed gali kartaa waana goorma waa markii aad haysato telefoon een Apple ah waliba kuwa hata ugu dambeeyay inaad haysato waa asaga laftiisa hadii mataqana uu yahay telefoonkaaga 6 plus iyo wixii lamid ah ee muxuu aha waa in ay soo gaa mataqana la update kareeyo kadib buu ku ogolaan karaa laakiin ma ku yeelin ku diidi hadaba maxaa laga hadlaa marka qolalka ayaga ee maxaa laga hadlaa inta badan horta social media aan baasiisa waxa uu yahay in qofka sida asaga uu adeegsado iyo ku xiran tahay waxaad arkaysaa marka soo gasho qolal ee muhaadarooyin ay ka socdaan in qolal mataqana waano ay ka socoto qolal mataqana ay dadka lagu wacyi gelinayo iyo qolal qabyaalad kaliya laga hadlo aad mataqana arkaysaa iyo qolal aaytan iyo balaayo kale mataqana laga waxeynayo ee isku aflagaadeenay maanta dhan wax way kala duwan tahay waxa kale uu leeyahay dadku wax u qaybsamaan dad dhageysanayo iyo dad ma taqaan ay hadlayo iyo dadka ma taqaan u kala qaybsan yihiin waxyaabaha kale uu kaga sii duwan yahay waxa ka mid ah in uu ku siiyo baakan asaga ah
dadka caanka ah ee hadli doono in aad meel aad kala socoto ay leedahay xilliga ay ballansan yihiin ay soo gelayaan kulli. Hadda inta aan xasuusano dadka caanka ah ee mataqanay appkan ama applicationkan ka hadlay oo hadaljeedinta ka sameeyey, waxay hadda dunida ay inta badan ay aad ay maanta u hadalhayaan wax ka mid ah. Ninka mataqanay iska leh Facebooka oo nin kasta uu garanayo yaa mataqana isbuucada lasoo dhaafay yaa ka mid ah dadka lagu casuumay kana hadlay, iyo dad badan oo taajiriin ah yaa mataqana lagu casuumay oo hadaljeedin ka sameeyey. Innaga Soomaalida markaan nahay dadka caanka ee naqaano ee mataqanay ka hadlay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Soomaaliya Xasan Cali Khayre, yaa isagana hadda isbuucada u dambeeyey yaa waxa uu ku qabtay muxuu ahaa club house gudihiisa in su-aale lagu weydiinayay bulshadana uu kula hadlayey. Kulley wixii mucaarad wixii mucaafid kama hadlayne, waxa ka hadlayna waxaa weeye applicationkan iyo dadka caanka ah ee ka hadlay. Annaga marka Soomaali markaan nahay qofkii ugu horreeyey ee mataqanaa si toos ah u adeegsaday oo ka hadlay wuxuu ahaa wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Qofka haya qof kale oo mataqanaa isaga lamid ah oo ka hadlayna wuu noo soo sheegi karaa, laakiin inta ani aan daawanayan arkay maxaa ka mid ahaa Xasan Cali Khayre. Marka applicationkan isaga ah waxaa weeye waxaa la samayn karaa dowladda lagu dudumin karaa, dowladdana waa lagu dhisi karaa. Qolkiiba intaas oo kun oo qof ama taqaan ayaa soo gelayso oo ku jirta. Marka haddii dad isbalansaday ee halkaas iskugu imaadaan, waxaa suurtagal ah in waxyaaba xun xun inay la imaadaan ayaa suurtagal ah. Taasoo dhacday in dowladda qaar ay ka mamnuuceen dalalkooda ay u diideen, kuwo badanna dhici karta in hadda kadib inay ka mamnuucaan. Waa haddii aan wax laga bedelin hannaanka iyo habka hadda uu u shaqeeyo club house-ka. Maxaa yeelay tusaalaha ugu dhow kusoo qaadan karo waxaa weye, hadda markii u dhacay afgembiga 2016-kii dalka Turkiga Ilaahay ku badbaadiyey madaxweyne hadda talada haya, haddii uu jiri lahaa abkan isaga ah waxaa suurtagal noqon lahayd Ilaahay uma talagelin in uu fuli lahaa. Maxaa yeelay waxaa weeye waa hab casri ah oo si toos ah dadka inta dhiga gashata iPhone-kaada dadkan ay meesha kuwada jiraan in halka ayada mataan wax kasta laga abuuri karo. Marka taa marka dhanka laga fiiriyana caqabadiisa mataqana ayuu wataa. Dad badan baa mataqana intay isku xiraan isla, laakiin cidan iyo baarkii ay adeegsan karaan in dal dhan inqilaab inay ku sameeyaan wayna mataqana inay dhacda waa laga yaabaa, laakiin kulli waxaan filayay maamulka in ay wax badan ay ka bedeli doonaan. Qolalka waxa ay leeyihiin admin bay leeyihiin iyo dad mataqana ka shaqeeyo, dadkaasi oo dadka u fasaxaya qofkii hadlayo iyo qofkii dhageysanaya intaa mataqana u kala qaadaya. Marka waxaad garanaysaa rule buu mataqana qol kasta uu leeyahay ee baakii. Marka dadka haddii meel iskugu keeno inta badan Soomaalida waxay u badan tahay fadhi kudir iyo qayli iyo baakii. Marka dadki haddii ninkasta ha hadlo way adkaanaysaa. Marka inuu qolka inuu rule inuu leeyahay weye, marka waxyaabaha uu leeyahay ayaa ka mid ah. Waxaana ka mid ah meter 3 aan soo qaatay hadday u horreeyey yaasna saasu kale ahaan jiray, oo wuxuu lahaan jiray dad mataqana arminka ah oo meesha mataqana maamulo, iyo dad kale oo adiga mataqana aad uga tegeyso oo leeda mataqana war aniga xilligaasi waan jiifaa dadkaasaa sii maamulaan dadkaas saacada la kala siin jiray si dadka meesha imaanayo mataqana loo kala hago. Haddii aan dadka isii helin wax kala hago, dhibaato badan mataqana ayaa meeshiya ka dhacayso. Marka waxaa kaloo isna meesha ka jira fashil ah in dadka qaar ay aayahooda inay kaga hadlaan meesha iyada ah, sida qabaa'il in ay shir ay meesha ay ku qabsadaan adigoo ordayo oo ah dadkii ciddaas ay iska soo horjeedeen yaa qolkii sharab soo dhahay waa dhageysanaysaa. Marka waxaa fiican dadka in waxyaabaha sirta iyagu ah in gooni inuu ahaado, laakiin club house-ka u adeegsadaan qof kasta wuu soo gelayaa qayb buuna mataqana ayuu ka noqonayaa. Kulley macluumaadkiisa waa inta iyada ah, wixii kale waa iyagan dheeraad ah waan insha allah waan sheegi doonaa. Dadka qaar ba waxay kuleeyihiin muxuu lamid yahay bahalka isaga ah baltoki hore loo isticmaali jiray isagana, inkastoo baltokaas isaga ah Soomaalida ay dhan aada u khaldan mataqana ay ka isticmaali jireen, oo hadda lafteeda markay aada fiirisa muqaalada waagaas loo isticmaali jiray aada u xumaayeen anshaxuma ah lagu soo bandhigi jiray. Marka kan laakiin wuxuu kaga duwan yahay isaga cod qurawaad malaha wax kale, cod muuqaal malaha, sawir malahan, boosti malahan, wax uu leeyahay malaha, cod keliya baa meesha meya ku jira. Waxaa kaloo isna uu dheer yahay marka qofka adi hadda aad ku soo biirto oo kale asxaabtaadi hore ee isticmaalaysay sida waxaa weeye telegramka wuu u sheegi heelba kusoo biiray baa ldhihi marka waa loo sheegi. Marka qof kasta oo horey uusii jiray
ogaanaya in maanta aad cusub tahay aadna ku hor leedahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaya macluumaadkii aan ka helnay muxuu ahaa club house oo hadda soomaalidu maalmahan aada u hadal hayaan. Marba dhan baa loo guuraa, soomaalidu waxay guuraa. Maanta waxaan usoo guurnay halkan iyada ah club house. Intaan barnaamijkan midlan ku kulmano waxay kaga tagayaa saasi nabadgelyo.